kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii xogoreysi. Toddobaadkan waxaa noogu martaya Maxamed Xuseen Saciid oo ahaan jiray xildhibaan berigii Cigaal ilaa iyo Daahir Riyaale. Waxaan jecelahay bal taariikhdiisa oo kooban in yartii dhinacii siyaasadda ina uu nooga sheekeeyo. Ku soo dhawo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. الحمد لله رب العالمين ورنتي فرصد وناكسن إذا ما أنت ما أنت رنتي مدة أنا كم مرة مدة كم مرة ميديا كم مرة مرة ما أنت فرصد بين رنتي أنا وحن قلي بلوك سومالي لا ما أنت فوقي بان قلي بلويسي وحن هذا دب لي صوت دورتي أنت سبعين كي وشو كي شو هني سومالي لأن صدحات أي هذا دب لي سو علي وحن وقت يقدر ما ذي لو كل يشنتي runtii intaana xilal badan baan ka soo qabtay baarlamaanka gudihiisa tababar badan baan soo qaatay khibradii waa aragnimo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan runtii waa intii waddanku ugu dhibaatada badnaa u dhaqaale jirin nabadgelyo iska jecsanay runtii waxa weeyaaneen nolosheeda intii u wanaagsan cimrigay waxaan ku soo qaatay runtii kifaaxii dalka ayaan ku soo qaatay shirarkii dib u heshiisiinta nabadayntii waxaan ku dhahday isujiidkii dadka waxa way runtii kaalin wanaagsan ayay runtii anigay raggii lamidka runtii baarlamaankaasi baarlamaan aad iyo aad cashib qaba buu ahaa baarlamaan bisil buu ahaa aqoonyahana oo aad iyo aad u dhisay waxagaag kolley baarlamaanku idinku waxaa haydeen raggii ugu horreeyay kaalinta weyn ka soo qaatay waqtiyo badanna ay soo qaateen qoloyinkii idinku xigay ku dhowdu idinkama yarayno uleedo duruufo badan iyo wax badan baa bal hadda maanta waaye arag baa tahay waddankale waa joogtay inkastoo marubad ka yara baxday mooyaane laakiin bal xildhibaanadan dambe ee maanta u diyaarka ah kaalintiinni waa soo qabatay qoladanna way soo qabatay haba yaraatabe laakiin bal maanta maxaad criteriyada lagu dooranayo maxaad olo lahayd waayo waad soo martay kuwanna waad la socotahay su-aashaas runtii anaga baarlamaankayga runtii duruufahoodan baa ku xeernaa waxaa kaliya inaan lahaya dhaliisha anaga nalahay waxa ahayd inaan yar muddo dhaafnay oo muddo waxoogaay aan ku darsanay dabeetana arrintaasi annaga cidna qasabtay mii jirin annaga garanay maadaama ummaddu isbeddel u baahan tahay inaan muddo joognay meesha inaan banayno meesha oo dalku uu isbeddel dimuqraadiyad u gudbo rag badan oo dee hadda xay oo joogo oo nool way ogaayeen arrintaas waxbaanaga ku maanaa xili shuruud xataa maxaan ku lahay dalmeelasha xataa nalama siin annagoo sida iyadaasaanu ka dareer baarlamaankiina bedelay wax kale odhan maaye dee kolley waa ragga way soo shaqeeyeen shaqooyin fiican bay soo qabteen laakiin waxaan leenahay way muddo dhaafeen waa arrintii annaga nalahaa unbaan idin leenahay waxa weeyaan ilaahay doorashada haynoo suurtageliyay qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye laba hal bay noo taagantay shacabi somalilan waxa weeyaan ama waxaynu dooranaynaa xildhibaano aynu la xisaabtano oo aynu la xisaabtano oo aynanaa wax shuruuda ku xigin ama xildhibaan codka aynu ka iibinay dooranayna labadaasay noo taagantay ninka xildhibaanka haddii faraqiisa la furo wax haye laga qaado oo la faaruqiyo oo codka laga iibiyo adeer berito nin waliba uu garanayaa uu shaqaysanaya berito waxaad kula xisaabtana ma haysid waxaad ka ibisay codki waad ka ibisay waxa ka fiican sidaa haddaynu xisaabta doonayna maxay noo qabteen imankay ku waalan maxay noo qabteen war ninka xildhibaanka maxaa ka u dooranaysaa adu ma waxaa u dooranaysaa in ayaama jaaska aad ka cunto deetana deetana aad faaruqiso dee beritana waxa weeyaan ninkii wixiisu soo ceshanaya waxaad ka ibisay waxmaad siinay wax loo baahan yahay waan beritayda haddana farta dhexe ka qadiini maantaynu joognaa oo doorashadii soo socota war casabiyadda iyo qabyaaladda iska daaye dadkii waddankan masiirkiisa beel taaji lahaa ee dowladda ilaalin lahaa ee waddanka wax u qaban lahaa ee damiirka lahaa maanta doorta war maanta haysataa janis fursadda waa maanta weeye haddaad maanta fursadda lumisaan berito waynu sognahayoo cabashadeena ugu weyn xildhibaanadu maxay noo qabteen xildhibaanadu maxay qabteen xildhibaanadu waa cayg
لكن واحد بضان بضه وهذا نوبان إلا إيه وده كوي كتيره إن واحد قال إن كل إن من وح إن سمرد واحد ترالين عيل قلي أو عن كصور من إن ما دام عاد إن كصور هن تي إن كونفر إيو مثلاً سيدا كتيره إن وحن قرر تين لما أنت إن عاد إن تلوين بضان وعاد كبح السهل كان إن وقولين كا إن نجم إن حاجة وشقة تري إن ما أنت إن كروسواك وأقسم دولا المادة ما كل عضو وضيعت وحبضا كسوة حيدي إن هل كان التلوين بات كسوة جيدي سي وحن نشعي الله التطبعات كان إيو بالبرامج كينا إن عنو إنتا كسوة قبل قبينو إن كاسوة حوها محمد حسين سعيد وحلي معنا هرايعها إسلام مركانا السياسيين تحرق عبدالقها إن أدي أدي أدو مهات سنتهاي إن التطبعات كان إيو برامج كينا إنتا سي أيان كسوة قبل قبينو تاني إنتا نكو كل مدونو سيداسيو إيو برامج وعنو